waxa barito la si rasmi ah uga furmi doonaa ismaamulka dirdhab shirweynaha wada tashiga umada Soomaaliyeed ay gogol dhigu sameeyay magaalada dirdhab boqolaal wafud oo kala duwan oo ka qayb galay shirkan ayaa maanta iyo shalay toban soo caga dhiganay gagada duurada ismaamulka dirdhab kuwaas oo ka qayb galay shirweynaha ka dhacay ismaamulka dirdhab waxana si diiran loogu soo dhaweeyay ismaamulka dirdhab wafud ka kala socota deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waliba sidoo kale dunida dacalada oo qosaya shirkan isay magaalada dirdhab ayaa hore loogu yaqaanay inay tahay madasha midnimada wada noolaashaha shacabka shirkan ayaa la filayay bisha August uu ka furmi doono ismaamulka dirdhab waxaana ka qayb galay hoggaamiyaha dhaqameedka sida ugaasida suldaanada garaadada wabarada malaaqyada ismada ururada dhalinyarada haweenka iyo walid walba oo qusay shirkan isay waxa la soo gabagabeeyay u diyaar garowga qabashada shirkan isay sida uu noo sheegay madaxa gudiga qaban qaabada shirka mudane buu Xuseen Cumar oo warbaahinta la hadlay shirkii diyaar garowgiisi uu dhamaaday si fiican aniga ku hadlaya magaca gudiga qabanqaabada shirka Soomaalida ee dirdhab lagu qabanayo ciisuhu beesha ciisuhu ay u dhigtay gudasha waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego in shirkii sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ee ahayd bisha August labadeeda oo berri ah inuu furmi doono ayaan doonayaa inaan caddeeyo dadka ka soo qayb galaya oo dhammaan haddii ay yihiin urur iyo haddii ay ka socdaan beelaha degan gobolka Itoobiya Soomaalida inuu shirkaasi berri furmayo kana soo qayb galaan berrito ayaan doonayaa inaan halkan ka sheego shirkanisi ma aha mid siyaasada oo laga hadlayo arrimaha siyaasada laakiin waa mid lagaga tashanayo aayaha umada Soomaalida Itoobiya waxaana magaalada Dirdhab ku soo qulqulay wafud aad u tiro badan sidoo mar kale noo xaqiijiyay buu Xuseen Cumar oo madaxa gudiga qaban qaabada shirkanisi shirkaas oo shir beeleed ah oo aan ahayn shir siyaasadeed aan ahayn oo ay leeyihiin beesha beelaha dadka hoggaamiya ay u yihiin qaybta ugu weyn ka qaadanaya shirka aan soo sheegay shirweynahan ayaa la filayay labada bisha August uu ka dhici doono ismaamulka dirdhab waxaana buu Xuseen Cumar Lahdil oo baa ku diray shacab ku dhaqan ismaamulka dirdhab isagoona Xuseen amniga uu yahay danteena arrimaha nabadgelyada si fiican ayaa loo sugay haday tahay ciidamada dawladda booliska iyo barbaartuba si fiican ayay u sugeen nabadgelyada inay taa cidina shiki ka qaban sidaa daraaddeed inaa shirka berri furmaya laga soo qayb galo ayaan doonayaa inaan u sheego beelaha ka soo qayb galaya waxaan u sheegayaa barbaarta iyo odayaasha iyo dhammaan ummada degan dirdhab inay ilaaliyaan arrimaha shirka sababta shirka inay ka qayb galaan ummada dirdhab oo dhan ayaan ka codsanayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadgelyada shirka iyo soo dhaweynta.